xamuud hadday u jecelahay waa la dooran lahaa oo xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Sanaag baarlamaankan u fadhiya actin ayuu noqon lahaa. Taas waa taa madaxweynuhu cusub nooma soo kordhin wasiir ku xigeen bilaa saxiix uu noo magacaabay waxaanu 500 qof TV-ga isugu soo tubnaa maba yaalaan. Maxamuudow shalayba meesha waad joogtay wasiir ku xigeenna waad ahayd muuse hortiibad wasiir ku xigeen ahayd. Wax cusub la inoo soo kordhiyay ma jirtay dadkeena soo kaliftayda xaalada badan jiraan. Uma arka wax fiican anigu runtii wax dadka iyo qiyamka dadka reer ceer gaaba ku wanaagsanna maaha aad iyo aad nooga xunaa runtii madaxweynaha fariinta oraalka uga direyna wax weeye dadka reer Sanaag doorashii kaa sugaya shalay baad u tagtay wayna kuu sheegeen fariintooda. Siyaasiga da'da yare Bashiir Xaaji Yaasiin oo ka mid ah haldoorka ka soo jeeda gobolka Sanaag oo CBTV la hadlay waxa uu ka hadlay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guudhulka iyo guryeenta ee madaxweyne Biixi uu magacaabay afhayeenkiisii hore Maxamuud Warsame Jaamac. Bashiir Xaaji Yaasiin waxa uu sheegay in aanay gobolka Sanaag waxba u soo korinaynin in loo magacaabo waqtigani wasiir ku-xigeen, isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi waxaan u arkaa dee wax cusub maaha, waxna cusub soo kordhay ma jiraan. Deegaankaas iyo dadka reer Sanaag reer ceer gaaba awalba wasiir ku-xigeen way lahaayeen. Wax cusub madaxweynuhu soo kordhiyeyna ma jirto. Dadka deegaanka degan ama gobolka degan ama magaalada degani madaxweynaha horey fariin ugu direen. Fariinta u direen waxay weeye madaxweyne doorasho noo qabo. Waxa weeye waqtiga la joogaa maanta waa waqtigii doorashooyinka loo diyaar garoobi lahaa, platformka doorashada la diyaarin lahaa, commissionka maxaan ku dhahdayay la dhammaystiri lahaa, 43 xubnood ee la celiyey madaxweynuhu soo dhammaystiri lahaa. Dadkaasi madaxweynaha doorashii ka sugaya waana dad doorasho u diyaara, dareenkoodana way caddaayeen. Dadka reer ceer gaabanoo dad hawl badanoo badanaa dadku waxay yidhahdaan waa maakhiri. Maanta aanu maakhirigii waan qiraya waayo shalayta Maxamuud Warsame Jaamac isagoo xildhibaan doonaya oo xildhibaan golaha wakiilada aad doonaya magaalada ceer gaaba iska sharaxay reer ceer gaaba hadday jecel yihiin waynu way cudeyn lahayn. Horta dadka maanta halkan soo taaganna waa dad xaaladdu ku adag tahay oo waqtigu iska adag yahay, abaaraa jira, si badan baa looga faa'iidaystay. Halkaa fariin maakhiriina way ku jirtaa. Maxamuud haddaynu jecelnahay waa la dooran lahaa oo xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Sanaag baarlamaankan u fadhiya actin ayuu noqon lahaa. Taas waa taa madaxweynuhu cusub nooma soo kordhin wasiir ku-xigeen bilaa saxiix uu noo magacaabay waxaanu 500 qof TV-ga isugu soo tubnaa maba yaalaan. Madaxweynahana waxaan uga fadhinaa waxqabad iyo inuu doorasho inta muddada xilalkiisa u hadhay inuu waxaan kula waxqabad deegaanada iyo dadkaasi ay tabayaan uu qabto oo ay ka mid tahay baahiyaha asaasiga ah waqtiyada meelaha qaarkood aan jirinba. Loogama baana madaxweynaha maxaan kuraaday inuu wasiir ku-xigeen igu sacabatuma umana arko wax maxaan kuraadayay weyn oo soo kordhay waa wax hore uu soo jiro. Dadka deegaankaasi dad waxaa geeya maaha, fariintoodu way caddahay, doorashay doonayaan, cidday taageersiiyiin iyo cidda u cudaynayaan horena way u sheegeen, iminkana way caddaynayaan. Dadka deegaankaasina waa dad dhammaantood ama majoritigoodu taageersan xisbiyada mucaaradka. Marka waxa weye wax cusub ma soo kordhiyin madaxweynuhu. Maxamuudna waxaan leeyahay maxamuudow shalayba meesha waad joogtay wasiir ku-xigeenna waad ahayd muuse hortiibad wasiir ku-xigeen ahayd. Wax cusub la inoo soo kordhiyay ma jirtay dadkeena soo kaliftayda xaalada badan jiraan. Uma arka wax fiican anigu runtii wax dadka iyo qiyamka dadka reer ceer gaaba ku wanaagsanna maaha aad iyo aad nooga xunaa runtii. Ka dhalinyaro ahaanna waanu ka soo horjeednaa dareemada noocaasi dadku isu soo tubayaan wax yaroo malayacni hore dadka reer ceer gaaba waxaan uga haystay inay dabadda u soo istaagaan wasiir hebel baa imanaya iyo agaasimi hebel baa imanaya 20 kilometer soo socdaan. Hadday maanta tii ku darayado xaaladda noocan jirtay khilaafka siyaasiga jira ee dalkiiba meel u dhaqaaqay aanay jirin inay TV-yada isu soo tubaan maxaan qoraday wasiir ku-xigeen baanu hambalyeena aad baan uga xumahay waa shaym ceeb bay nagu tahay waxaasi waana ka xumahay. Maxamuud haddaynu jecel lahaa waynu dooran lahayn. Maxamuud Warsame waa iminka durtay wax lagu tilmaamaa nin dhalinyaraa firfircoon xilal kala duwan hore u soo qabtay deegaanadaasina sida dadka qaarkood ay sheegaan waxqabada kala badantii xilka hayay ka fuliyay waxqabada kala duwan adi taasi kuma muuqata miya? Niyow waxa la yidhi maxaan kuraadaayay Soomaalida waxa kuma mahmahdaa dabiyahan arkaa hortooda arkaa dabadooda waa huwa. Maxamuud Warsame meel wax ka qabto muu joogin, marna wasiir ku-xigeen buu ahaa, mar afhayeen buu ahaa, wixii uu qaban karay wuu ku mahadsanyahay hadduu wax qabtay. Laakiin meel wax ka qabto dee maxaan wasiir ku-xigeen wax ma qabto saxiix male. Maxaan kuraadaayay waxa weeye awoodu wax ku fuliyana male inuu xukuumadda ka mid noqdo oo maxaan kuraa si guud deegaan loogu qanciyo mooyaane anigu wax kale oo dheeraad aan ogahay ma jirto. Waa run Maxamuud waa nin dhalinyaraa, waa nin firfircoon, waa nin haldoorka dhalinyarta ka mid a, laakiin wax uu maxaan kuraadaa oranayaa waxaasu gaar u qabtay oo la sheega anugu garan maayo kamana maxaan kuraadaa xisdiyayo. Laakiin wasiir ku-xigeen wuxuu qaban karaa ma jirin walaal, yaanbe dad kale been loo sheegay. Wasiiradii buuxay ee full ministerka ah ayaa la arkayaa waxqabadkooda iyo sida u shaqeynayaan. Madaxweynihii dhammaa ee dalka maamulaya baa la arkayaa sida maxaan kuraadayay u shaqeynaya. Madaxweynaha ahayd xukuumaddiisu marka cid maxaan kula cidda faani kartaa waxa weeye marka waxqabadka madaxweynuhu muuqdo bulshadu way wada arkaysaa. Soomaaliland maanta dhibaatooyinka ka taagan 45% xukuumadda horseeday sixir bararka ka mid a
وحكمي دم حقوق رضاي حالضها عكرني سياسية وحاشو دن حكومة ضوض عبرين بشرته وحشرته مع حقوق رضاي الرمة فربضنا وكله ما قبوا وصب أو مع حقوق رضاي شكر لي محمد ورسمين يشرته وهاي حكومة دو كتير سين هاي وين بقرقنا مركها حوي ما ضح ملك سر إن شاء الله تابتها مشرته مدحونا فرينت أرالك وقدرنا لحوي دت كرير سنعك دورشي كاشوقي الشلة بعضو تكتوين كوشة جين فرينتود قد ما تنت إبران شاكر سي بي تي في هرجيسا.